qanto diin gaalana kuma dhaqanto waxay ku dhaqantay lama yaqaan burbur iyo markayse isdil markay caadiyeysatay wuxuu kamid ah ragii isu taagay in dastuur loo qoro nidaam iyo kala dambeyn dalka Soomaaliya shuruuc macnaheedu dawladnimo marka aan gadaal ugu noqono xitaa kooxda nabad iyo nolol marka runta aan u hadalno oo la yiri dawladnimada ayay soo celiyeen jawaari ayuu ahaa ninka markayse ku dhex jiray oo wax ka nuur nuurinayay oo markayse xarumahan hadda la dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo ee la duminayo ragga markayse macnihi gacan kule ayuu ahaa sidoo kale professor jawaari cadaanka ama reer galbeedka markii ay haysteen dawladnimada Soomaaliya waa kii markayse ka shaqeeyay yacni wuxuu yiri markii hore dadka xalana fadhiya qoorta ayay nooga neefsan jireen laakiin hadda waa ilka la'aan Soomaaliya ayaa ilkaha ka sii siibtay oo macnaheedu dawladnimadii ayaa shaqeynaysa marka dadka sidaas u shaqeeyay buu ahaa yacni xabadda iyo qalinka awood badan welibana nin laga cabsado ahaa dhanka qalinka qatartiisu aad u badan tahay haddii uu kugu soo horjeesto haddii markayse uu ku taageerana markayse macnihii ku taageeri kara qoliyaha mucaaradka ah ee state-ka Mailand waxaa la sheegay jawaari in uu laf dhabar u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaarad uu ku ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la tilmaamaa in jawaari ay la tashan jireen macnihii reer galbeedka iyo adduunka warqadda jawaari uu qoray lama celin jirin bikaas qalinku qatar ku ahaa iyo diblomaasiyadda hadda let me know lama rabo meesha I want to chocolate kubangush ma ahan de macnihii ninkan diblomaasiyadda aad buu u yaqiinay aqoonta diblomaasiyadda waxaa u dheeraa haddana inuu afafka yaqiinay in luuqadda lagu qoraayo diblomaasiyadeed uu yaqiinay waayo arag inuu ahaa adduunka sida u guuraayo inuu fahamsanaa marka ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaanteenana ilaahay ha inoo naxariisto qof walbana wuu dhimanayaa maantana maalintiisay ahayd markay sidana loogu soo waramayo hadda wiilba wuxuu soo qoray Ilyas ay leeyihiin habar gidir baa dishay hadhihin haddana ninkan aniga mo iga baqaa aniga haddaan soo galaba habar gidir aad dishay maad iga aaminsanta inaan dhahayo hadday habar gidir dishay way dishay aan leeyahay haddaan soo baa geeridan inaan ku qoslo ninka qoslo u igeliyay hadda wuxuu leeyahay habar gidir aad dishay leeyahay hadhihin adin naxdin ma waxaa ka qabtaa macnihii adin maxaa u baqaysaa adin ma waxaa isku ogtahay habar gidir baad dishay hadhihin maxaad u meeshaan geeri baa taala tacsi aan ku jirnaa siyaasad kuma jirno macnihii nin mas-uul Soomaaliyeeda dhintay muslim ah tir bira naga baxay maanta aad u adag oo Soomaali oo dhan siyaasiyiintooda macnihii meel weyn kaga yaal dareemi karaan meeqaamka iyo miisaanku ku fadhiyey marka adiga marka waxaa kuu sawiran haddii anigu aan soo galo nin digli miriflaha dhinto habar gidir inay disho inaan dhahayo marka adiga baaranooya qabtaan marka habar gidiray marka idinku marka macnihii adinka yacni ma waxba isku ogtiin macnihii dadka shirqoolkiina batay miya walaalka hadda wuxuu leeyahay habar gidir aad dishay leehana dhihin yaab waay walla habar gidir aad dishay miyaa dhihi rabtaa cuqdadaa qabtaa uu soo qoray walaalkaasi haddii habar gidir ay dishay aan soo ogaanana waa sheegaynaa dilka keliya maan ma ogtahay xabad waana la sumayaa hadda ma fahmaysaa marka xoogaha tacsiibaa taala maantay yacni baaritaan ma aynan gelin cidda ka dambaysa ma ogin laakiin waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey jawaari in uu ka biya diiday Xasan qaabku wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaari dhuusamareebay isku dagaaleen haddaan runta kuu sheego dhuusamareeb markuu ka degay markayse Xasan uu uga baxay ballantii markaasuu xanaaqay jawaari marka markay dambana guddiga madax banaanida Soomaaliya difaacu loo magacaabay ilaa waxaasoo dhan ma rabin hore ahoy anima ii tilmaamaysuu yuri statekayga Xasanow horta dagaal ay ku kala maqnay ma la sumeeyey mise lama sumeyn baaristanba waay hinda cusub le soo dhow maanta cusibaa taalla hinda studio waa joogtaa allah unaxariisto waa lagna walbo sugaysaa gaarada haye marka allah unaxariisto jawaari waxa waaye waqtigii intaas ku ekaa annagoo dhan inuu wada sugaysaa walaalkii wallaahi wayna sugaysaa gaali islaamba geeridaasi wayna sugaysaa wadadaasi waa la marayaa taajir iyo faqiir rag iyo dumar saqiir iyo kabiir
جيت صفكي لو بدنا وان مري دونا الهي هنا عفيو واي مركب ما يوحى وحى مقلا يمدا من داكوسا وقريها برقدر ادشالي هنطي ها وحو يري حبر قدر ادشي ما دي ربتاه ويري نكاس محو كدي دي هنداي ادنا حبر قدر باتهاي مايا وحا وحي واسي افيفانا ينكا ليا ابن افيفو سي لغناي وايفان سما اي وحي وزير معلنك يو اد هدو ادو قصاص مركا وانسي افيفانا ايو اقرد انا او ايقا يابي انا او تحسي كجرو عطي ريسان ما انتي ما بكيد حد شمان ارتا انا او اخي ريسان بتحسي ايطال ما انتي سيدا رونتا سومالو دن اوتال انا تحسيد ايتال او قسل ايغلي والله هبر جيرات شمال ديرتا انا غادن او قسل ايغلي لكن بنك الاورك وحا واي وحو افافو سي دغنا مقل جرتي اما افافر لو ما كيس دمبيالو مركا حسن شيخ محمود يو جواري هدا استغالين مركا معني معلنك لوغي وحو دي روا مركا هبر جيرات دشي مو كودا cabsidaasi mu qaba haddii waad ha saar wuxuu isleeyahay hadana macni jawaari dusha dil idin saar raxweynidi weeraraysi waka marka hadda habar gidir hadda ma jeerteen isaysataan iyo leel kase saasmiya ayada hadda sabab inoo soo waxa way meel kasta ay taagan tahay marka wuxuu isleeyahay tan ayaa lagu darin marka afaf afaf marka uu si afifan ayaa la u naxariistay ninkaasna waqtigiisa ayaa dhamaaday waqti uu soo qaatay cimri uu jiray waxa waa geerida waxa waa gabo haddu ku daayay xataa geer kuma daynayso marka waxa waa taas aan ku sugeeyso qof walba ku sugeeyso marka allah uu naxariistay laakiin jawaari macni taariikh ahaan waay aragnimadiisi iyo dawladnimada maxaa laga yaqaanay aqoontaada aniga xaqiiqda marka aan intayda ka hadlo horta maanta way igu hooseeyay runtina aan ka hadlo ma fiicno waa wanaagis wala shay kara qofka wanaagis wala shay kara hadii masuul dawladeed oo ahana wuxuu haleeyay xataa wala shay kara macnaheedu shacab hadduu sanahay taariikhda mar runtii waxa wayan taariikhda waxaan ka dareemay ninkaas xogaa Soomaali weyn oo jilaaf u dhigan dareemay waa igratno aniga dareenkay jilaaf nooc ah siyaasad jilaaf danka siyaasadda dhankeedu waa igrad Soomaa maadaama Norway uu la shaqaysanayay Sandre Mayo waad ka tartaa inaan qaldanahay bilowadanahay laakiin taas aan iga dareemay runtii laakiin dawladnimada kacaankii military uu la soo shaqeeyay dalka dhisay sidoo kale ma arkayse dastuurkan ninka macnahi wax ka qoray buu ahaa maanta yacni Soomaalida ay isku maamulayso 4.0 kan oo kumelgaarka waa midka adduunka qaribsama laakiin 4.5 geel la keenay laakiin isaga macni in dastuurka la fariisiyo ninka ka shaqeeyo aha Soomaan iyadoo jahwareer uu jiro sidoo kale dawladdi nabad iyo nolol nafsadeeda macni dadka wax ka nuur nuuriyo ku jiray Soomaan oo ajnabiga macni gadaal u haraatiyay marka la fiiriyo markii farmaajo iyo qeyre ay dalka xukumaayeen jawaari abu waha ma dhigi karnaa wanaagi xamar iyo iftiinkii horta xaqiiqda walaal waxaan ka hadla waa iska yartahay sababta kuma dambaabi karo waxa la yiri mana dambila dambina cadaab leh waa ifaan sama naam marka maadaama ninkaan hadduu dhintay wuxuu ahaa waa dhintay hadduu dowlad soo shaqeey qaran soo shaqeeyay waxa waay waa wax magac fiican oo kasa kaaray haduu ka leeyana waa uu magac xun kaaray marka aniga hadda maanta u gali karo nimanka daraaba jooga ba ka darambo haduu u jeedo heesaha isku gudbinayo mararka qaarkood waxaan israa waa istaahilaan reer saaq in loo jawaabo waa istaahilaan runtii xaqiiqda markaan ka hadlo laakiin heesaha hadda xamar calanka buluug iyadoo la sita la qaadayo saxmiya ma fiicna kuma fiicnayn calanka buluug in la dhigtay hay'ad oo ay fahamsan ma mariyo caada la soo xirto taasay ku fiicnay taqiiqda marka xogaa taasna waa loo wada jeedaa oo waxa way waa la wada wadarsan yahay aadan oo wax kale kuma dhigi kare wareeraha ka jira jaha wareeraha dalka ka taagan marka in la iska duceysto wax ka fiican ma leh waay dadka Soomaaliyeed oo 24 saacadood isku dhagan oo dalkoodana u baabaasan yahay maxaa kula dardaarmaysa geerida waa tan qofka maanta nool bari ma noola qofka saada ma nool saakun ma noola maarkaysa maxaad
waxaad kula dardaarmaysaa aniga waxaan dheelaa qabyaalad meel inta la iska dhigo in walba qalbiga isku wada xaara afiya dhiigkaa iska daadanina dalkiinana u tashada taasaan dheelaa adduunyadu waa ujeedaa meelay marayso maanta annagana dee adduun beri horaanba ka harnaba annagaan iska reebna ciddii aana ku eedin marka waxaan dheelaa walaalayaalow dalkiina u tashto danihiina ka fakera jiilkiina dambe khasaaraha ku ridina qaar waaba khasaareen qaar badanaa khasaaro badaha iyo adduunyaha meel kasta ku dhammaadeene iyo haadda ku cunta meelaha saxarada iyo maxal dajira kelyahooda iyo beerkooda la wada gatay walaalayaalow hala fikiro waxaa waaye dalkii dadkii diinta laga fakaro waxaa waaye hala isku noqdo dib hala isugu noqdo taasaan dheelaa walaalkii aadano hala laiscafiyo waaya in la iscafiya wax weyna aad iyo aad baad u mahadsan tahay taasi waa hindo cusub leh oo istuudiyaha macnihii noogu warramaysay maanta walaalayaal tacsi weyn baa taalla ma arkayse profesor maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa lagu soo warramay in tii rabbi ay u timaaday ilaahay uu naga jeclaaday adduunkan laguma waaraayo geerida waana kugu filan qof walbaana safkii loo badnaa ayuu aadi doonaa waxaan rabaa sheekh maxamuud inaan soo dhoweeyo maanta geeri baa taalla sheekh maxamuud soo dhowow sheekh maxamuud haddaan allahu barakaatum cala aadan iyo inta ku jirto hinduu dambeys waa idin salaamay salaamullah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leeyahay ilaahay wixii agtiisa le ina lilaahi maa aqada walahu maa acdaa u yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam wa kullu shayin cindahu bimiqdaar ilaahay wuxuu doonana waa qaataa wuxuu doonana waa ku siiyaa wax walbana ilaahay agtiisa ajalay leeyihiin waqti madal la yaqaan ina lilaahi maa aqada nebigaa yidhi walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar nebiga saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam aayadna waa kaasaabo waxay ahayd kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf walbabo waa tii geerida dhamisa brofesoorka ilaaha naga jeclaaday ilaahay waxaan ugaga baryaa boqorka ahay ina qabrigiisa yacni su-aasha